isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roonlayn. Imikana ku soo dhawaada warkii faahfaahsan. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ayaa looga hadlay arrimo la xiriira geeddi-socodka siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta midowga Afrika. Shirkani ayaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee abaabulkiisa ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u xaqiijiso ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wakiilka midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa ammaanay isku duubnida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay u muujinayaan la dagaalanka sida ugu wanaagsan ee xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba dalka. Farxiin Maxamuud, Yuusuf Soomaali, News TV, Muqdisho.